waarnaana ugu sheegno rajubalan marxalada badan bay soo mareen 2 October way ahayd maalintii magaalada Axmed la qabtay maanta iyo maalintii farqi uu dhaxayay dhibaatooyinka la soo maray qofna uu garanayaa waxaan soo maray diwaashiisiin la waan garanayna oo maxaa keenaya jubalan waxay tusaale u tahay Soomaaliya waayo waa meel mujtamaca Soomaaliyeed kulligood uu degan yahay khilaafka Soomaaliya rayaadiyan aan odhan karna meelaha aasaaska u yahay ka mid tahay taasaa waxay keentay inaan raadinno heshiisiin dib u heshiisiin isku xirid isku keenis ayna tahay waxa aasaaska oo Jubbaland dhismaheeda oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii mid aan ka horreysay xataa intii culays aan la kulannay iyo wixii aan kale soo ka soo maray sidaa ahayd sidaa daraaddeed maanta reer Jubbaland waa mid waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadalno la fariisanno la xaajoonno qancinno in fikirka lagu kala duwan yahay dhibaato maaha laakiin waxyaalaha qaarkood maaha wax loo gorgortami karo ama ay cid kala samayn karaysa maaha maanta doorashaa dhacday Jubbaland doorashadaas oo dhacday maaha wax laga wada hadlayo shacabka reer Jubbaland iyagaa doorashada samaystay se u samaystay baana u dhacday dowladda federaalka dowladda federaalka maalinta ay doorashadu dhacday waan u jeedinay baaqa aan u jeedinaynay oo aan doonaynay inaan dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka wada hadlaan waxyaalaha la isku hayo laga wada shaqeeyo waxa danta guuda laga wada shaqeeyo isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxaladda ku jirto sidii loogu gudbi lahaa ma noqon karaysa dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof uu leeyahay aniga aydi waa wax dadka ka baxaya shaqsi ma odhan karo shaqsina ma keeni karay waxaan u baahanahay inaan ku wada hadalla amaan ku heshiino amaan ku wada soconno waa dastuurka waddanka u yaalla ama ku federaal ha noqdo dowladda dhaca ama kan state-ka ha noqoto isagaa uu yahay waxa dadka hagi karaya laakiin tacbiir ama fikir qof leeyahay waxba laguma samayn karayo Soomaaliya waa inay marxaladda soo martay dhibaatada ay soo gaadhay meesha ay ka soo baxday beedaha ku yaalla sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheegno dowladda Soomaaliya inaan wada hadalno oo xal Soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan waa waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo iyo meesha aan u socono inaan gaano maanta markaan ka soo qaadno shabaab 2 sano ka hor awooday lahaayeen maanta 3 gobol ay ka laba laabantay maxaa keenaya in lala dagaalamo waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la sababilaha kulligood in waddanka dib loogu celiyo lagu burburiyo dowladnimadii Soomaaliya waxaan si leeyahay way marin habaabsan tahay mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib uga noqdo xisaabtama oo fiiriya oo shalay meesha ugu timaadeen iyo sidaad ku timaadeen iyo waddanku meeshu marayo iyo meesha aantaanad kaga tagtaan dib u fiiriyo oo waxaad garataan wada tashi wada shaqayn isfahan walaalow intaas wax lagu qaban karaa qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo waxaa maanta jirta la soo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kale oo Soomaali Partnership Forum la yidhaah kii ugu dambeeyey xabar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa Julaay iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilligaa marayay maanta waxaad arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay waa leeyahay waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyada waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadooda ka maqnaayeen waxaa laga hadlayaa waddan Soomaaliyeed da Soomaali baan isu keenaya kolba inta ii joogtaa Soomaaliya masalaadeeduna waa intaa wax saxa maaha waxaan filayaa shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inaynu wajahayno waxa dhabta ah taalla in wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda qof walba Soomaaliya deyn lagu leeyahay tahay arrinta la dagaalanka shabaabka horumarinta waddanka la gaadhayo waxaasoo dhan
aan ka wada shaqayno waxaan dawladda ka wada hadalnay meesha laga hadlaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha hal xiro dadka hal la goobeeliyo hooyada umusha dawladda wax loo diido garoonka waxaa soo maray qof kismaayo ka tagan waxgeed ka timiyo viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnay la weydiinayo ama waddan kale laga dhigayo waxa ay raadinayaan waxaanan marraba qaadanayn oo ah jibalaan inay tidhaahdo si kale aan u tashaan inaan soomaaliya xal baan ka yeelay maya midnimada soomaaliya annagaa u taagan annagaa keenayna annagaa ka shaqaynayna cidna laguma gabanayno insha allah waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo dowladda soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda kusoo noqdaan xaqiiqada ha fahmaan oo waddanku meeshuu ka yimid na ha garteen meesha uu u socdana waa inay gartaan waxaan aad ugaa xumahay mas-uuliyiin intii laga xaniyo safarkii la yidhaahay meesha ama tegi kartaan bal shacabka la cunaqabatay inay iska daayay maalmay waxaan dhegeysanay sheekh shariif oo ka hadlaya 2006 garoonka markii aan furayna maxkamadihii ee mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo sida yahay in la yidhaha maanta garoonkii kismaayo ma aaday sidoo kaga baxaysa oo garoonka waa la xidhayaa oo wax meel sifa waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu ay isugu yimaadeen muqdisho ee ay ku baaqayaan badbaado qaran weli waddankaan la badbaadiyo waan ku darayaa weliba baaqooda in la xoojiyo in soomaali laysu keeno in la qabto shiriyeyno badbaado qaran waan soo dhaweynaya aad bayna muhiim u tahay dalkaani dadka ka naxaya inay isweydiiyaan meesha u socdo oo arrintaa iyadaa ay ka fiirsadaan oo waxaan soo dhaweynin amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqeynayo iyo shaaha in lala dagaalamo waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada in shabaab hubka loo geeyo in wax waliba gacanta uu ka baxo waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha wax dowladnimaha ma aha wax waddankaani uu kusii socon karayo ma aha waddankaani waxaan isleeyahay in gacmaha la yska qabto u baahan yahay maanta sidaan waxba kamasi socon karaan aan u soo noqonno dhowrkii maalmood ee isu dhaweysa inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane in shacabka laga badbaadiyo dhiwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalay intaan usoo jeesano amniga aan ka wada shaqayno ha layska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno arrinta federaalku 2015 markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa xamar uu ka dhacay waxaa wada fadhiyay dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa aadtaan raayada qaarkood oo la yidhaahdo confederaal oo kale oo hadda sida dowladaha imaaraadka keliya ay u dhisan yihiin inay dadkii soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan nooca federaalku inuu sidaa noqdo soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayo in badan oo ka mid a dadkii horaa waran maan federaalkani dan inoo ahayne aan hal waddan oo sidiisii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqono wax dad badan oo soomaalida ay ku fakarayaan bay ahayd laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso marka la arkay nimankani say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyaddaasi ku jirta say tahay miyuuna u muuqanayno dadku inay wax kale qalbigooda ku soo dhacaan oo dareen kale ay qaadaan way ku soo dhici karaan laakiin ma hadda kuma fakarayno kuwana soo dhacaysa waxaan rabnaa in dib loo noqdo oo dadka soomaaliyeed maanta sida uu hoggaanku u socdaayo si saxa ma ahe dib arrintaas looga fiirsado haddii la haydhaa dhaqaalaha waddanka ka soo baxa haddaan la helin isla xisaabtan maanta dhaqaalaha waddanka keenaa deeh waa jirta meesha caalamku ay bixiso waxbarasho leh ee caafimaad leh tababare iyo ciidamo leh waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa anu markaan jubbaland ka hadlay labadii sano ugu dambeysay ee dowladdan ay jirtay waxaan odhan karaa waxaasa idinka soo gaaray ma jira hala yaraatay wax kastoo soomaali ka dhexeeyey oo la bixiyo deeqa ah uu soo gaaray dowladdaasay ku ekaayeen mana soo dhaafo fila soomaaliya ay ku egtahay waxa hadda ay uga sii dareenna waa tan markii loo doodanayo hay-adii soomaaliya soomaaliya lagu soo celiyo maanta cunaqabatay inta loo geysta aad arkaysaan waana xaq ay isteegyadu yeelan doonaan oo ay leeyihiin
inay hawada qaybtooda ka maamulaan. Haddii Ilaahay ilaahay waana iman doontaa inaan dib uga hadalo oo la isweydiiyo ma lagu aamini karaa hawada Soomaaliya iyo wax ka sii weyn oo Soomaaliya ay leedahay dhibanka maanta mas-uuliyadda waddanka haya ee nooca u fakarayo waxaan isleeyahay wax lagu aamini karo lagumaan hadlayn karay kusii dheeraan maayo waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo jubbaland shalana wada hadal iyo nabadoonnimo iyo isu keeni soomaaliyeedda ka shaqaynaysa maantana waxaan diyaar unahay dowladda soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax naga tabanaysa inaan wadahadal la galno cid kasta oo reer jubbaland oo tabashan ku jirta waxaan rabaa inaan hor fadhiisano oo la xaajoonno oo isqancinno jubbaland marna kama weynaanayso inay dadka la tashato nabadda ka shaqayso aan middaa isugu nimaadno oo taa ha la helo rag walaalo wuxuu ku dhaanaa ma jiro wada tashi iscaafis wada hadal istixgelin israalligelin intaasaa dadka deeqi karayseen dowladda soomaaliyeed wadahadal waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wadahadal baan diyaar unahay jubbaland iyadaa xaq ule dastuurkeeda iyadaa xaq ule doorashadeeda iyadaa xaq ule cidday dooratay inay hogaamiso iyadaa xaq ule inay ka taliso masiirkeeda dowladda federaalkana xuquuqda ay leedahay marna inaanaan diidaynin dadka soomaaliyeedna way ogyihiin aan ku wada hadalno miiska wadahadalkaan isugu nimaadno innagoo soomaaliya oon cid kale inagu dhex jirin oon cid kale loo yoodayn hayna xakan hanoo marna dastuurku haddaan doorasho ka hadlano innagoo aan ka wada hadalno 2020 haddaan ka wada hadlino haddii siyaasad kale laga wada hadlo